culimada ugu waaweyn ismaamulkan gaarisa ayaa aad u soo dhoweeyey dadaalada lagu horumarinayo xarumaha lagu barto culuumta islaamka sida madaariista iyo dugsiyada qur-aanka oo uu wado siyaasiga lagu magacaabo meeja deeqow barrow oo u loolamaya xilka barasaabka gaarisa doorashada soo aadan. Siyaasigan ayaa booqday madaariis badan oo isugu jira kuwa ragga u gaarka ah iyo kuwa dumarka si uu ugu kuurgalo xaaladaha dhabta ah ee ka jira, waxaana qaarkood uu u sameeyey yabo dhaqaale si macallimiinta iyo maamulka ay ugu dabaraan mushaaraadkooda labada bil ee Shacbaan iyo Ramadaan iyo dayactir lagu sameynayo goobahaasi. Waana taasi sababta keentay in uu soo jiito culimada ismaamulkan uuna noqdo hadalhaynta bulshada magaalada. Dacwada ninka maanta ka qayb qaato mansabna u hayo ninka waa barakaysan yahay, in fara badan oo manaasib haysaa jiraa diinna war aan ka haynin, diinna aan lagu soo qaadi karin. Ninka maanta mansab hayo, mansabkaasna islaamka ugu shaqeeyo, asagana in loo mahad celiyo wuu mutaay. Waxaan leenahay waa mahadsanta, hor u sii soco. Nimanka madaxda ah oo halkan soo aaday oo u soo aaday maanta madarasa Ibnu Taymiya inay ka qayb qaataan dacwadan iyo khayrkan ay ka qayb qaataan, wacdiga ay dhagaystaan, walaalahooda ay arkaan, nimankaasa waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sii socod soo socodkaa soo socoteenna ajir baaniila qori, noqodkana ajir baaniila qori haddaa niyada hagaagsatiin. In fara badan oo madaxa meelaha xaflooyinka ma tagaano, masaajidana warka ma hayaana, khayrna looguma tago. Ninkiibaa asagii duu soo tagay khayr soo raasaday oo halkan maanta maada, nimanka waxaan leenahay waa mahadsantihiina, hor u sii socda. Marka soo dhowaada dadka marti sharafka ah ee ugu horeeyo walaalkan meeja daqow Maxamed Barrow, ninka walaalkan eh ee martida noo ah, hal kelima umbaan aniga ku dhihi, waxa weeye haddii uu khayr kuugu jiro mas-uuliyad aad raadinayso ummadda reer Gaarisana khayr ugu jira Ilaahay kuu sakhiro. Haddii adi khayr kuugu jirin ummadda reer Gaarisana khayr ugu jirin Ilaahay kuma soo gaarsiiyo. Wax ka fiican oo lagu dhihi lahaa malahan umalayn. Marka laakiin dadka qaar waxay raabi lahayn Allah kuu sakhiro in la dhaho, laakiin anigu culimadiin baan nahay, waajibka nasaarana diiniga waa ka asaga inaa dadka ninkii asaga idan ugu jirto ummadana dan ay ugu jirto inuu mas-uul noqdo Allah uu sakhiro. Kii kale haddii Allah naga xijaabo meeshuu joogo Allah nooma soo dhaafiyo. Marka meeja waxaan leenahay soo dhow waa markii u horeysay madarasalaam aad umaatay cid ahl khayr ayna waad ka dhalatay. Marka waan kugu soo dhoweyneynaa, jazakallahu khayr wa baraka calayka madarasadaadi waayo. Haddana siyaasadda sanadkan ku soo biirtay insha allahu tacala wixii hadda ka dambeeyana waad ka sii ficnaan doontaa. Warkaadana waan haynaa meelo badan oo dacwo iyo diin inaad ka qayb qaadato, taa unbayna salaam ka mid noqon doontaa insha allahu tacala. Waxaa kaloo maanta nagu cusub walaalkeen major deeqow, ma aqaano maanta inay tahay maalinta ugu horreysay madarasalaam. Waxaan filayaa maanta ugu dambeysa ma noqon doonta insha allah, waa sidii tusbaxa afka laga goy u noqdo insha allah. Sida runta aana saan sheekadiisa maqlayno, hadda meesha ugu horreysa u imaaday ma ahe, maalmahan idaacadaha waa ka batay sawtkiisa isagoo taagan meel diin ah. Marka khayr allah kaa siiyo barnaamijkaana inaad ku guuleysato ku liibaanto, ma ogi wax dhibo kaa soo gaari doono. Waa hubna insha allahu ruuxa diinta ilaahay garab istaago inuu mar hoos u dhacaynin insha allahu. Waxaad samaysay ilaahay daraaddii iyo cibaado rasmi allah kaaga dhigo, allah ku aqbal cibaadadaas wanaagsan, niyadaada wanaagsan. Marka wa fi dalika falyatanafasil mutanafisuun, ninkii haari ha haro, laakiin ni allah ninkii diinta wax ku bixiya ha ogaado inuu ilaahay diintiisa kaalmeeye. Aniga maya, ani maya, yaad kaalmaysay, yaad xoojisay diinta allah, diinta allahna ma yscon mise ma soconaysa way socon. Jazakum allahu khayr. Waxaa jira reer laysku raacay oo la yiraahdo war reerka reerkaa lagu celceliyey. Talow, maxaa loogu celceliyey nimankan reer Barrow? Maxaa hadalka loogu celceliyey generaalka laga soo bilaabo Maxamuud aa la sheegay, Xaaji Maxamuud, oo Xaaji Xuseen baa la sheegay, Xaaji Deeqow na la sheegaa lagu soo qatimay? Intan oo dad maxay u shagsheegeen? Waxaa loo shagsheegi suubanaha wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, antum shuhadaa ullaahi fi lard. Dadkan siyadoo waa markhaati,
نينك خير سمية خير كالوغو مرقاتكا شر نينك سمية شر كالوغو مرقاتكا خير كخير بالوغو مرقاتكا إلهي سبحانه وتعالى وحن أغبر يينا الدنيا دي انتي جوانا خير يا برواقع الله إنوسيو آخر مركي آدان إلهي سبحانه وتعالى وحن أغبر يينا كوة جنة دي سلقا ورابيو إلهي نوكاليو إن فربضنا وحاجرتا ملاحه إن فربضنا وحاجرتا تجرئه حول هذا لما أركب ساسا وحيلا دها تدك شقيسو والله بقولو قولو أيكا شقيستان أكونتو إلا عكتا ديكتان قولي وووين ويد استان قواري قالين ويد قتان أيكا إسكاله قولونا وي شقيان حولها أي شقيان مسلمين تا إسكاله أيكا وي شقينا أكونتو إيجيان أكونتو ويكبحيان ومدرسة يكعليان ومساجد دي ديسان لمن كماركا حول هذا محول نقضي حاله إليهن يا مدح نمد اللبضب إلا وشق يدين تينغط إلهي سبحانه وتعالى مركب حاليه حاج محمود يا حاج حسين يا حاج ديق واسد أحنين ولالون من كان دليل يرون لقجوه إلهي سبحانه وتعالى هبركيه وحنقار وشي علم هذا حاج ديق وهن لجوه وحالي رأرين تأسيع الرجع وهو اسمري أسيع عن يرأ النقضي أسيع سرقه النقضي وهو شاد احتاجا إلهي سبحانه وتعالى هبركه مالكي سنة الله بركه وحنيني شيء قفك في عن سيس وقفك في عنها أو حق إلهي سبحانه وتعالى لقد أولا شك شيئا وهذا مال يمن يروح ريسي واتقانيبا ومالان مقالة السنة علي مقالة مدح ذان جوغ أرضي بهان جامعة لنقنا تدك والي سوريسة نرهي سومالي يا إوريستي انتهي كتماتي كينيا نغور بحي وحيني وحان كويدين وحان مغلق كينيا ninka haysa dawladda waa nin ogaadeen ee ka wara waa nin Soomaali waa naga warbixiy hadal buu yiri ninka wuxuu yiri marka uu warbixiy darajada nin gaare oo reer Soomaali oo ninka darajadu gaare gaare malahan haday gaari lahayeen dadkay baabin lahayeen wax kale ma u dhin yaani wuxuu waxaan warka hayaa wiil qof fiican oo qiimo badan ninka inuu yahay marka wanaaga horaan buu nimanka u baxay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala barkay waxaan soo laaban Muuseydeeqo وحالي من تبعش عديقة هايسانية وقعانت قايسة هر أسي سعو إلهي سبحانه وتعالى هكو بركيو وحانو ناميجان جامعات إن لورو هسادة هادة ثريوي عرديدة ويد لمييني إن جامعات لغو درو أو هر أسي سعو تأيان ربنا أنا كان قرب بانكو قونا هجزاكم الله خيرا وحان ما أرتي مهال لبات أنو علينا هيا مرتي شرفك سوقا بلي ولأن ركفر بضن باجوغا ضد بضن باجوغا asaga soo qaabilay xilkan gaarka iska soo saaray inay ilaahay kelimadiisa ay kor noqoto taas aan niyada yaani maxan mahmal wanaagsan yaan ku xumbaarayna insha Allah ta'ala inay ilaahay subhanahu wa ta'ala kelimadiisa ila meeshan waxa lagu bartaa walaalkaan murta sharafka quraanki tafsiirkiisi tawxiidki oo midnimada kelinimada alle mathalaayo oo tawxiidka ummada waa ilaahay buu baraya إلهي شرك ننكه فايا ما شاء الله قبرت ما شاء الله كميد ما دم ما دوين كموادسة وادقرنا إيسا يا كجرتا سيرة النبي سيدة الله برايا فقه وطهارة إيوحي وطن قفك ما أردت سوء إلهي هرتي ويستاهي لها أصوى طاهرة كد انتا لغو برانا أحكام تفرائشي إيوحي وطن فرائل كهالكنا لغو برانا أحاديث النبي عليه الصلاة والسلام حالكنا لغو برانا مركا ما شاء الله منبع دين تا إسلامك ما أرتي ولكن شرفت له وسوء أجيبتي هذا أسوء أجيبتي إلهي الدنيا آخرها ما أرتي نيدا ونعكسن محمل قاس أنا كان كافي لا لين إله إله يكون رميه وما أرتي إلهنا هدف كذي كان خيرك وجود الدعاء الشيخة أنا قصي كاملها يصير راعي إله يكون سهله وهي خير الدنيا آخرها ما جن الدنيا سكوت دون عاد أذكر هذا نيس مدرسة نقالة إلا ذاي نقالة إلا ذا ومسلمين أما مسؤول هأهاله أما تاجر هأهاله أما مارتي كدح هأهاله أما كتك تك حين هأهاله لقالها مشاريع ذا المراكز ذا المساجد ذا ومارت أمورها مسلمين ذا إلهي منبع لقالها ذاتك أديبة ومسلمين ذا أغانت إذا لهذا نكي كتبون ثم كتبون من ما أغيي لقال العام معه marka waxaan leeyahay guntiga hal aad ka isto hadafki ilaahay noo abuuray aan ku soo noqono
مشاريع الخير المدارس تكون أقل مراكز أن حوجنا تجار وحول هذا مسلمين تعبهن المدارس المساجد إلهنا بركة يسدح بقل محشموع وانكو بشاريع الملايين محشموع وانكو دواقة سماركت رالنا هذا نين هذا البدن بان هاي هذا نجيب دعي قدعه خير من أورجيه ده وقانت هذا إلهي إذن بركة مساجد بيروح حافظ أنا كويا الهلال ليرات يعني ابن إيرما عن سدح بقول بان هينا براندو مع أوصى مينه سدح بقول كل بان هيا العجوه ديان هينا استعداد ربلان أسمينه براندو كهلا يارك ملايين أمانة سنين تبرد بعض كان سارة مساجد قويم بمن بدل نيبا لعدن فيض أو مربع شين كلو ويا لنا ما لسدح ذا بقول دقارها مسلمين تلا إسكله هنيئا اللهم بالله لأهل الهلال ما شاء الله إلهي هبركه إلهي نهبرك إهل الهلال مدارستن لقالة ويهلي إيا مشاريع لخير حديدتك إيمان كلاهي مؤمنين تحوله هذا إلهي أغطى لقالي أي بحيان درسة إيو مامولك إيو أنت مهدو علي شو اسماعيل لايك أنكو صارق من غني شيخ لايك أنو صارق من غني جزاكم الله خيرا رنتي وحلا ديه لها والده شي اسماعيل وقدم بي أردت ما أنت وحاجرة ظاهرة أنا إيمو قطو ما قررنا إنا أضم الله حديثين ظاهرة إيمو قطو حاوي نيكا كوها بلاشو كل كات سواء أقمرتو ما في ريني خميسك قرحسونة قبتو كوفيد ساعدة وكيا لها انتو فيرنا كوباهو فيرني نما وحاجر سفرتن كوبا فيرن جرين ولكن انا اركين كوبا وحفيرنا يا سفرتن ما قرت انا مقاس وانا ما كي سياسي انتي تيكا بحين ميجي تقوك انا اركين مغضى يمان هداي نقول لها تقفانيال هداي نقول لها ينمحوها انبيس يقول خير يراين ها وحمو ضبع الفنورته مكاس محيو داينا كوها كوها نقل الفيرين صوميش الميش اللي ربينا كمغضان ماها انا وحمو لينا ان منك بالك انا يوحصو نكتن بالك انا انا هين حوها صوتك اي ربين انا كهران صوت صوت انك ماها بالها ان بالي هي تطفر بدن سو ما سو كينيني صلوه من ما تغنى او يا أركا إنا إلهان أو تم عيسو تورتين أنا ما حارك أمريكا واحد سريع سافرتن مجد أخو كلين وجرو إيه هذا هو أساس واحد سريع أو إله هذا صوفا أو سريع مجد أخو كلين مغدا مركا أنا جينا لأيدين مركا هادو هذا الله بالله يسدح سدح ولو وجدنا مجد أخو إيه هادو جينا لأيدين معايا لو حكى لو واحد دونا يا مبارك عينا بقى وحنكون صوتها أنا حال كان سعادة مجدغو وحسياسي هذا نقل جوا وح هذا اللي قال لنا وحوي يا وانا قال علم هذا بري أي محوها يا شقيني جرت عمام الدوزة يكون في دوزة وبري عربته وخير كجري أو البابها فرناين أو متى قلنا بورصة أنت قادنا شيخ إسماعيل يا شيخ حسينيو أنت بورصون قاتان شيخ عبد الله بولايو شيخ ابن باز رحمة الله عليه يو أنت لا تبع علمي أو حلها مدرسة النجاح ما يقع بانتا وحلها أنت صوم مليون بانتا ماذا حدا يا علوم هذا يا مجتمع أنت سكالنا تاجر يا جرب استاج هاو موجيانا مدرسة أنت هذا كسر شقيسة شقدا قبته والله حسي محايا لي قفكي النعمة يا أبال يا وناك قال أبال حسايا قال يا مسلم وحو هذا داد وناك سن أول عليه هنا انت رشقا قبتي وحنو أقاتان علوم هذا قرب استاقو ذا ويكد وانتهي دادك كالي عادقة وحالا قايا با دادك كالي الشري ننك ذو حسيسي ما انت انو معارض كوون نغضو أوكو عايو بنانك كاي استاقو لكن قفك علوم هذا حتى هدونا مركا ساقا كولتشان قادين
wixii aad gashay wanaaga kaa hakran mahayo kaa qarin mahayo uu sheegi hebel baa waxaa noo taray hebel baa waxaa sameeyey hebel baa waxaa sameeyey wax laga tagaayo ma jirto mucaarad iyo muxaafid taasna diintibaa xumbaarayso ku xumbaarayso in qofkii wanaag kuu galo wanaaggiisi la sheego lagu shukriyo waa diinta ay wateen ay xumbaarsanaayeen saas weeyaan mar ninkaa walaalkaana ee deeqow ah nimanka aada sheegteen isaguna waxaa weeyaan qaybtaasuu kaga jiraa waxaan ognahay madarso ka bilaabatay ibtidaa'i ilaa thanawi ah ayuu gacanta ku hayaa ad ogtihiin madarasada saangur ilaa cabdisamed madaaris aada u fara badan iyo macalimiin fara badan buu lacagtiisa iyo jeebkiisa iyo becsharadiisa ka bixiyaa middana waxaad sheegteen inuu wax ku darsaday waxaan leeyahay xaajiga khayr unbaad kala kulantay inaad diinta garab istaagtee khayrka isaga ahaa ku sii soco ku sii soco ilaa aad ka gaadho danta aada laheed danta aada leedahay waa inaad janno gasho waa inuu rabbi raalli kaa noqdo waa in addoommihiisa ay kaa raalli noqdaan waa in ilaahay uu qabuul iyo aqbal kuu soo dejiyo maxaa yeelay qofku ilaahay jeclaado maleku jibriil baa jeclaan ehelusamahaa jeclaan ardadana jeceyl baa loo soo dejinayaa buu nabigu sala allahu calayhi wasalam marka qofkii rabo quluubta dadka inuu gacanta ku dhigan rabo xiriirka ilaahay uu laleeyahy ha xoojiyo oo samada xaggeeda waxuu doonto marka horeba intuun ardada wax usoo doonanin samada waxuu doonto markaasaa ilaahay qalbiga binu aadamkana kuu soo qabanaya marka walaalayaal qof walbo waxaad adduunkan ku leedahay waxaad hormarsatay ogaanteeda lahow walaalkan deeqa isagana ila waxa weye ma u tahay markaad xoolo tabacdo oo xoolo samaysato annaga de baadiyaan u badnayn xoolahaas saa u waddo markaad konton lixdan gaadho wiilkaada hadduu kuu soxo oo kaa qabto nin rag ah wax kaa qabta dada weysana tuugga kaa xadibo tuugta xoola duur ka guran oo xuduq hebel baa ariga ka laycan waxan baa lagu dhihi asagana duqaydii arrintay sameeyeen buu gacanta ku qabtay wuxuu kaga faa'idaysa dhallinyarnimadiisii iyo xooggiisii iyo aqligiisiiba uga faa'idaya madarisada isagana ilaahay isagana ha barakeeyo insha allahu tacaala adigana adaa dadkii duqyada joogta hadda duqa sheekh axmedna waa dhintay duqa bokeedna ilaahay khayra siiya waa duqoobay adaa hadda booska taagan labadii meelbo marka insha allahu dadaalkaada sii wad adigana insha allahu tacaala dee howlahaada allaha kuu fudey allaha kuu sahlo waxaa kale waanu maarat muxuu ahaa u ducaynaynaa ree xaaji maxamed barrow odayga muxuu ahaa xaaji maxamuud barrow oo u horreeye iyo maanta walaalkeenna uu ku hayo gacanta maxaan ku yidhahdaa deeqow maxamed barrow iyo duqi xuseen ahaa wasiirkii hore ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu odayaashaas ilaahay xifdiyo dembigoodana ilaahay dhaafo walaalaha muxsiniinta ee madarsada dhiseen ay gacanta ku hayaanna miisaanka xasanaadka allah u geliyo ninkan dhallinyarada xaaji deeqow iyo wixii lamid ah alla maaragtay ha barakeeyo runtii tacliinta islaamiga ah waxay laadaa la dhacaysaa waxyaabo badan waxaana isleeyahay waan ka gudbi lahayn mararka qaarkood haddaan wax badan ka fiirsanno oon ula jeedo waxaan had iyo jeer sheegnaa oo madaarista waxbuu ka qabtaan idhaahnaa oo runtii countiga Garissa iyo meelo badanba la yidhaahdaa waa ninka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale maalintii Aadan Barre loo keenaya culimadana 2007 ballan uu qaaday baa jirtay maaha inaan isaga shaqsiyan amaanay laakiin ruuxa waxa uu qabtay muuqda waa in looga mahad celiyo runtii ninkaas dowr iyo kaalin xagga madaarisa ku saabsan buu leeyahay ilaaha ka abaalmariyo ikhlaasna allah ku arsaaqo ummaduna waxay ku daba socotaa waxa weeyaan kaalinta uu leeyahay haddaan halkaas iyo hal labaad iyo hal saddexaad aan u gogol xadhan lahayn ma aynaa sidan u calacaleen laakiin waxaan u gogol xadhannaa ree hebel baan u gogol xadhannaa intaan taa ka qaangaadhaynana calaacalkeenu wuu socon marka waxaan leeyahay dadka gacanta wax ugu jira ee mas-uuliyiinta ah ha la sameeyo sifaad iyo tilmaamo ku habboon in lagu raadsado ee ree hebel aan lagu raadsanin si aan u helo dad fara badan oo madaarista islaamiga wax ka qabta runtii nin kastoo mas-uul oo soo maray ummadda wanaag uun buu leeyahay ruux xumaan keliya ama jirto ninba meel buu ku wanaagsanayay ragga countiyada countiga soo maray gabanayaashii ninkii hore iyo ninka hadda ku jira ninba wanaag gooni uu leeyahay hadda dhaliilna bani aadmi waa loo yahay waxay ku wanaagsan yihiin ha looga mahad celiyo waxay ku xun yihiinna ilaahay ha ka islaaxiyo wanaagga ha waafajiyaan leenahay
oo bashar iyo dacfigiisa laakiin waxaan leenahay aan u fiirsano dad waxtar inoo ah mustaqbalka aan u fiirsano si aan alaalkan uga baxno waxaa dhici lahayd inay waqf sameeyaan inay waqf intay sameeyaan madrasada caayisha oo kale intay waqf loo sameeyo laga kaafto waana leeyahay haddaba ruuxi muslima iyo dadkii muslimiin ah mas-uuliyiin ba qeyrko iyo qoyrkoodba bal madaarista islaamiga culays fara badan baa jiree awqaaftana in lagu taageero dadka wada waqfina loo sameeyo ha laga dhigto istaraatiijiya madaaristan islaamiga ah wax laga qabanayo haddii kale calaacalkan wuu soconayaa mana dhammaanayo waxaana la arahay weli nin mas-uul oo yidhaahda waan istaagi waxaan rabaa inaan madaarista waqfi u sameeyo waxaan rajayn ninkan hadda dhinaca midigta iga fadhiya haddii ilaahay waafajiyo ilaahay baa waafajinta iska leh mulkigana ruuxu doonu ilaahay siiya ruuxna iskama leh hadduuba ilaahay waafajiyo inuu noqdo ruuxii ugu horreeyay uu istaago oo yidhaahda waqaf baan madaarista u samayn isaguna fundraisinga noocaas intuu dhabarka u dhirto madaaris badan ka kafaalo qaada culayska jeeb waxaa laga soo bixiyay bini aadam waa iska faqiir waxtarkiisa iska yar baahidiisa iska badan laakiin wax raad oo adigana ka hadho weligaa kuu socda ummaddana naf u leh xarafkii laga faa'idaysana akhriya adduma uu ruuxa anfaco waan jeclaan lahay mas-uuliyiin arrintaa u istaagta oo waqaf kaa samaysa in la helo aad baan u jeclaan lahayn waxaana leeyahay walaalayaalow aan ka qaangaadhna mas'alada la yidhaha ree hebel baan nahay waa taalkaa ina dhigtay waa ta ina baabi'isay waa ta jamhuuriyaddii soomaaliya baabi'isay waa ta innaga halkaa meeshaad aragtaan inagu sii wada mas'alada aan ka qaangaadhno ilaahayna aan barino in badan inuu ilaahay ummadda waafajiyo ruux ummadda nafci ugu jiro inuu ilaahay waafajiyo aan ilaahay barino ani waxaan dhihi lahaa mijadaqo istaraatiijiya hadda cusubankeen dadka warorta iyo ballanqaadkooda muxuu ahaa maxay dhahayeen empty promise lip service waxaas hadda waan ku daalnay marka mijadaqo wax mataqaanaa culimada hal hal lagu daray waa laba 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 lagu daray waa afar waxaan fahmi karnaa rabnaa inaad noo sheegto oo diinta ku saabsan xaqiiqatan ya dadka marka anta idhahaan haddaan markay soo galaan muxuu ahaa current iyo kasoo jeesanayaan iyo muxuu ahaa meel kale ka fog hanigan ya waan ku daalnay hadda muxuu ahaa marka jazaaka allahu khayran allah ku barakeeyo aniga waa saxa ninkin wixii khayr ku jiro muxuu ahaa wixii khayr ku jiro laakiin waayaan qorxin waxaan dhihi nin baa hadda ka hor oo saaxiibkeenne yaa gabar buu doonay marka waxay uun asaga uu go-aansaday gabadh inuu guursado nin saaxiibkiisu la sheekaystay marka markaas wuxuu yiri istikhaarayso markaas laba geed waxa kale wareeguu soo noqday wuxuu yiri waan istikhaaraysay maxaa kuu soo bax gabadh inaan guursado markaas wuxuu yiri waa istikhaara dhadan ujeedhaba ahayd marka horeba istikhaara hal dhinac ujeeda ahayd marka hadda adiga istikhaarayso marka waxaan leeyahay insha allahu tacaala dadka mas-uuliyiinta ah ee maaragtay waxaad wax ku doonanaysaan ee mas-uuliyiinta aad ku tihiin waa ummaddan muslimiinta walaalihiin dhulkay yaallaan ikhwata aliimaan walaalihiin dhulkay yaallaan diintii dhulkay taallaa 300 kamaal kaamil ah magaalada ku taalla masaajid waa Garis county ma ahaa waa townkan keli balaambala kuma jirto dheera kuma jirto faafi kuma jirto dhadhaab kuma jirto ijaara kuma jirto luqo kuma jirto Garis keli waa 300 masjid halkii saddexdaa boqol halkii masjid ahaa bisha Rabalaan laba imaam oo kuwii imaamka rasmiga aan ku jirin baa taraawic ku tujisaa 600 oo ma aragtayba habeenkiisa u istaagay bisha Rabalaan ay kuwta oo maarisa hawada gelaysa Allahu akbar qulu Allahu akbar meel kale ma aragta kama imaanin dadka ayada dadka waxay u baahan yihiin dadka ya ahlul khayr dadka dhaqaalaha loo dad garab istaagay u baahan yihiin madax garab istaagtay u baahan yihiin ayna hum aw madaxdi intay jiraan warbillahi calaykum dadkan mas-uulka u tihiin waa dadkan waa madaaristan waa maarata waa madrasatu najax waa madrasatu salaam iyo madaarista kale iyo mashaariicda khayriga war dadkiina usoo wax doonta ee ha ku wax doonaynina war dadkiina wax ku doonta
هاي القرآن بنا نحسسين إلهي أوليه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار هذا أمدنا آخرة إلهي أوقو دونت الدون كان حال حين دابك إحاب قال كاتكو قات إلهي كامور وجنكو مديد كلمة كلا يقدم بيسا وحويدتك مسؤولين تا والدك كمدية علماء أي كمدية هين دتك مكاتب رسمية كشقية أي كمدية هنا ماشان فريق أما بدون هيا مسؤولية دو ووقت قابنو واتكتا قيسا قريقو تكتايا أما دن كلاكا قابتا ياي مسؤولية دو أد هاي سيد إلهي وكويدين دون ايا ووحل ويدين ايا او اي كسويس شو اشا ايانا جواب كاسو يسو الهي هاكوا فجيه ميرها وحلو بيرتا اي وحا ويا الهي لو قد او هذا وبرصبح اي شلذي مفاتيح ده تكوني ستان ايا كاميدا الهي نحن وافجها جزاكم الله خيرا وبارك فيكم داتكم ميرس وحاضري لما وحان الهي مارتي كبرينا انو نجا اجر سي سعود كان نجا iyo soo socodka anaga iyo fadhiga anaganba oo niyadeenada Alla ku xoogeeyo li ilaahi kalimatillah ilaahi kalimadiisa oo kor loo qaado diinkiisa oo kor loo qaado oo xuduurkan fadhigan dhamaan si socodka socodba saasta rabbi ka bariyeena oo su'aalaneena mid waa midaas kalimada ma dheero waqtiga gaaban weydiisu way gaaban tahay waxa weeyo laba kalimo oo gaagaaban midow waa mid dhamaantay san u dhannahay ilaahay xaqiisa aan janna ka raasanno diinkana aan taageerno aanu fiirsanno xadiidkii nabiga sallallahu alayhi wasallam fi saxiix muslim ardadana ay aqriyeen xadiidkaasoo ah imdaadun qadul inta amalkiisa waga haya ilaa saddexda mooyin sadaqa jaariya iyo cilmi lagu intifaaco iyo wala saaliha oo ruuxa ka hara intuba waxaa lagu heli diinka islaamka oo la taageero oo inagana aan barano ilmaheenana aan barano dadkana aan barano midaa lagu wada heli saddexda shayba oo ruux camalkiisa uu u soconhaya midaas waxaan maartay mid inta uma dhaafahay ayaa raba inuu camalkiisa baaqi ahaado ayaa raba saddexda shay inuu helo diinka waa inuu taageero wey ruuxa yana diinka asaga iyo ilmihiisa iyo ummada la habaro saddexda shay buu heli insha Allah mid labaad oo kelimaadku uga gaaban yihiin waxa weeyo aan ka cararno naar iyo cadaab iyo gaalimo rabbi xaqiisa aan uga cararno maxay tahay macnaheeda maxaan ula jeedaa waxa weeyo waxaa yar diinka in la taageero diinkii la taageero oo la xoogeeyo waqti lagu bixiyo dhaqaale lagu bixiyo ayaa yaraatay hadda inta yaraatay xaggee meesha hadda inta yaraato maxaa meesha ka iman cadaab iyo cari ilaahay baa ka iman umur taana aan ka baqanno taana aan ka cararno midaasaa xaaladeedana nin walba wuu garan nin walba wuu fahmayaa waa ishaara nin walba deeqaysa gargaarsa xoolo badan bay qabaan iskuul waxa ku bixiyaa waa la ogyahay nin walba wuu ogyahay asxaabtiisana way ogyihiin asagana waa soo ogyahay maxaan diinka ugu quuli lahanahay wax qur-aanka maxaan wax ugu quuli lahanahay soo ma ogyihiina nabi maxamed sallallahu calayhi wasalam iyo asxaabtii iyo muslimiintii waxay ku bixin jireen fii sabiilillahi ee jihaadka jannada waxaa lagu gataa soo ma ogyihiina jannada maxaa lagu gataa jannada maxaa lagu helaa ya rabbuna yaquulu fii kitaabihi lan tanaalu birra xataa tunfiqu mima tuxibuun birriga wanaagiisa yoolkiisa ma gaadhi wahiya aljanna ma gaadhiisiina ilaa aad bixisaan xoolihiina waxaad ugu jeceshihiin nimaha hadalkan inaan dheereeyo iyo waqtiga aan ii saamaxayna nimaha waa ceeb iyo cadaab waa ceeb iyo cadaab madaaristeenni iyo dacwadeenni iyo dugsiyadeenni inay la socon waayaan dhaqaalalaan innagana dhaqaale aan meelan kale dhigin aan la arag gaadhiga meelaga maraa laleeyah gudihii dhismihii meelaga maraa laleeyah wadooyinka baa la dhisi wadwadada xagga oga durug baa ragaas laga leeyah dhulka baa isku laynhayaan inay dhisaan bay rabaan diinkoodii iyo dacwadoodii iyo qur-aankoodiina waxba way u quuri laayihiin
وربي عنك حشونا والسلام عليكم. جديقو وكمي دها عيدان كعركة دالكاني كينيا يا بلان قاضي حدي او حلكا كوغو ليستو إن وحوين او كغبان دونو باهيدا كجر تقوبها الديني مركا يتمادو لسمها يا مشارات كمعلمين تا بدك هلا رنتي انكستو علومة اي ادو على عشي لكني دينتا إسلام كمانتا غاريسا كاونتي دادال وين باكا داعي هدي رنتا لسوشيو هاي لانك بركين غاريس انكو يريربان جوغي جرني ماشي جوكتي وقتقا يمانتا ماشي جوكتو دينتا إسلام رنتي اسمالي تانا دادالكا وحاسكالي علومة انكستو هادا انو مالينا ان نوبرا روجينا ان دادالكا سيتو ومدى اي سميان لكن waxaan u falay in maxaan u maleeyay meel dheerbe keymaato waqti waxa jira hadda sheekh shalay kamoodi darad aan kamoodi joognay uu yiri waxaan ka lugeyn jirnay gaaris ila kamoodi inaan dacwo soo sameyno maantana meel walba madrasa ku taala dugsi masajid marka dadaalka waxa iskale umada islaanka oo meesha degan iyo culumada oo ka qayb qaateen arintaas ee tu marka taas ay kuna culumada aad bay ugu mahadsan yihiin waana in lagu garab istaagay حسنا فيلي مد إسلامك ماشين دجان بنيو جرب استاجين وحنا فيلي إن نيو جسوي جرب استاجين إن شاء الله أنكو مسلمين بعمشتره مضحه إن كل قيبتك قادرين إن شاء الله مدك هلا نبى بري وحالي وحجكو السعودة الميزة كلهن أبو لاض أسود دعي حجكو نوسود حلا نوسود دعي ويا المركب وحيري محنك لا أصعدة waxaan kala u socdaa weeri haddii uu soo inkasto hadda maanta xafladana isku maanay dad siyaasi baan nahay marka siyaasigaas aan anagana ka sii dhaxgelina siyaasigana waxa waa maslaha waa waa waxa ay bulshada ku dhisanta waa qasatan wadankaniito Kenya waxa la wax alla wax umada saameeyni bulshada ku saameeyni waxay ku saldhigantay nimankaasayto siyaasigaas soo dooranaysiin marka wax dooranaysiin marka maxa waa waajib weyn baan isaaran inaad ka fikirteen 50 sano aan soo socoto xukunkan meeshan madax ka noqon doono nimuyi inaad aad uga fikirteen arintan qabiilka waa dhulay Soomaali baan midana lagu ma karaayo oo waa la kari waay laakiin hadii Soomaa qabiilad wax tareed Soomaali baa maanta arintii meel ay joogto 30 sano sidan isku dawareegsanaysa marka in anagana hadda Soomaali hadaan sharcigan Kenya baan xukumaayo hadda isku kaan haya moogi maxaan u maleeyay mar hore anagana taas oo kala noqon lahayn marka qabiilka lagu sheegi waa in la isku barto un baa ehedun biya maanta daa u baahanta daawo hospitaalka daa u baahanta ilmo school oo daa fiiskooda u baahanta adin ninki ku sii qabiilkiisa maxaa ka galay biya daaba haysato daawadii aa haysato nin alla ninki keenay oo madaxda mas'uulka ka imeeshan nin muuya adin maxaa ku qosaya ha umma maxaa way maxaan u maleeynaa Soomaalidu waxay rabtaa in kan kale uu ka eexdo aad oga eexato haq darri aad ku socoto un waayay un waxaad wax u heli laadno mas'uuliyad fiican u hel laane fikradeenno maxaa waaye inaan kaaga eexano ninka kale muslimka iyo ninka kale walaalka nala degan oo asagana kula xaq xoolaha sayid dawladda ay soo sideysay marka horta taa inaan aad oga fiirsano waa muhiim waqtiga siyaasiga la jooga marka in laga faaido maxay wadankan shanti sanabo waxaan la siiyay fursad aan ku bedelano maamulka hadii aad ka cajistiin nimanka aad dooranaysiin in hadana codkeedana mid kale aad ku bedelataan hadii aad sameyn weysaan saas oo doorashada aad ka qayb qaadan weysaan innikana waxaad ogaataan kulli doorasho way dhicun maalinta nin baa ku guuleysan doona ninka hal badiyan baa ku guuleysan marka hadii aan ninka ka qayb qaadanin waxa ogaataa nin aan ku habooneen mas'uuliyaddaasayto inuu meesha soo gali oo adigana maamulkaasayto nin kale go'aanku gaaray adigana in 5 sano lagu maamuli 5 sano inkastoo ay yartay laakiin waxay impact kay keenin doonto dhibaatooyinka keenin doonto adii kullay waa fikriisinu wadankan xoolo badan soo galaan xoolaha sayto bulshada iskale inika iskale wadankan governor markii la imaatay gobolkan waqtiga hore dawladda kora ma arta waxa maamuli jirtay xoolahan inta imaadaan laakiin fursad baa noo la siiyay sharciyan xoolaha sayto sida lagu maamuli lahaa sida ku isticmaali lahayd ninka governor-ga xoolaha loo soo diibay oo bulshadan iska leedahay ee umadana ay leedahay
sharciga ay ku isticmaali lahaayeen waa loo sheegay waxa la yiri wax Allah waxa rabtay in aad ku isticmaashin xoolahanayto waa in aan malisin assembliga seeto assembliga waa inuu sax assembliga annaka soo doorane nimanka ayay macna bay ku tusaysa xoolaha si Allah sida rabtiin yaal raw in loo isticmaalo in ni la keenow ni la dhaho seed rabtiin in aad isticmaashin waa warta sharciga ku qoran inika hatta ni la weydiyo sida rabtiin xoolaha seeto in lagu isticmaalo marka dawladda mid kore national la dhaho qayb bay qaadatay qaybna anaka iskale county maxkamada waa hospitalka waa biya waa schoolka nursery la dhaho waa xoolo dhaqatada arimaheeda waa arimaha beeraha waa arimaha bacshareyalka intaas oo shay yaa la yiri ninka xoolaha neeyto ku isticmaala meel kale ha gelinina nadaamka ku isticmaalay qondayski ninkay nila taala iyo ninka governor iyo assembly ga seeto marka inaan ka faa'idno diinta macnaha waxaan ku soo wada xoolaha seeto diinta waa looga faa'idi kara sharciga uu ogol in diinta looga faa'ido may dhihin ku isticmaalina wax ku saabsan diintina maxay la waxas waa wax bulshada saameeyso marka insha Allah hadii ilaahi idinkii nagu guuleeyo horta sida sheegaysan ilaahi duqeyr anay ugu jiro ilaahi u fudeyo haddii shar wadatan Allah naga najiyo shar ba waliba da wadata aniga iyo umadaba maxay la marmar maxay la adiga umadana shar bay kugu noqon kartaa si ay ku noqon kartaa madaxtinimadaada marka ilaahi naga najiyo shar tahay haddii qeyr ku jirtana aniga iyo umadaba ay qeyr ugu jirto ilaahi no ay fudeyo insha Allah dadka uu darasay arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in talaabadan ay hordhac u tahay guul uu gaaro murashaxan wuxuuna bedelay hanaanka siyaasiyiinta kale kuwaasi oo dhaqaalahooda kaliya u adeegsada in ay ku bixiyaan isu soo baxyada siyaasadeed iyo kulamo dhaqaale badan ku baxaya oo lagu qabto hoteelada iyo xaafadaha magaalada Tangaarisa xildhibaan Aadan Barre Ducaale ayaa ah mas'uulka kaliya ee dhegtaada ay ku soo dhacayso marar badan marka ay yimaado caawinta goobaha lagu barto culuumta Abdiqani Maxamed Samkan Media magaalada Garissa